بسم الله الرحمن الرحيم ولي وحان كجرنا قيبي خوري جابتر كافرات Reflection of Light مغالكي هار وحان كسوق هادان ميروريسكا إيو لابد قيبوت إلو قيبي ميروريسكا أوكالا هاي بلين ميرور إيو Spherical Mirroris Spherical Mirroriska سيدان هارو كسو شاقنابا وانوع مرايداه مرايداها سي أو كجر أو ييران ميت كميداه حود أما قلوع أيا لو يقاينا Spherical Mirroris مرك Spherical Mirroris وحالينا ومرايداه حودانوا laba nooc ay binaana xudka muraayada wuxuu noqon karaa inuu yeesho mid gool xal ah ama qaybta gudaha ka godan ama wuxuu noqon karaa mid tuur leh ayuu noqon karaa labada qaybood ee spherical mirroriska waxa la yiraahdaa marka concave mirror iyo convex mirror waa concave mirror waa muraayad gool xal ah convex mirrorna waa muraayad tuur leh sidaan hore u sheegney waxaan soo qaadanay muraayadaha gool xal leh iyo muraayadaha tuurta leh waxay kala duwan yihiin hadii falaaraha ilayska dhinac ay ku dhacayaan kadibna ay ka soo laabanayaan falaaraha ilayska isla markaana image-ku ka sameysmanayo hadii ay tahay qaybta godan ee xudka waxaa loo yaqaanaa concave mirror ayaa la dhahaa hadii laakin falaaraha ilayska ay ka soo laabanayaan ama reflecting surface-ka hadii uu yahay qaybta tuurta leh sida midan oo kale waxaa loo yaqaanaa convex mirror ayaa la dhahaa marka muuqaalkeenan waxaan ku arkaynaa erayada asaaska u ah basic terms-ka aanu isticmaalayno concave iyo convex mirrors-ka aanu isticmaalayno hadaan ka bilaabno convex mirror-ka muraayadan waxay macnaha reflecting surface-ka ama dhinaca falaaraha ilayska ay ka laabanayaan ama ay ku soo dhacayaan isla markaana image-ku ka sameysmanayo waa dhinacan tuurta leh waaye halka qaybta godan ee muraayadana la xardhay ama silver la mareeyay si falaaraha ilayska aysan u gudbin falaartan ilayska bartamaheeda falaarta ilayska aan dhahayna muraayadan xudka ee convex mirror-ka aan dhahay ama kunkiifahaada qaybta dhexe ee muraayada xudka ayaa waxaa loo yaqaanaa ball ayaa la dhahaa ball of somali ahaan waa giftin waaye giftin waa pointkii qaybinayo muraayada xudka leh pointkii qaybiso ayaa loo yaqaanaa ball ayaa la dhahaa line ayaa jira marka oo mala awaal ah linekaasi oo loo isticmaalo in xaglaha iyo falaaraha ilayska imaanaya iyo kuwa laabanayo lagu saxo oo lagu fahmo laakiin ma aha line jira ma ahan oo tilmaamayo ilays ama falaar ilays tilmaamayo ma ahan linekaasna waxaa loo yaqaanaa principal axis ayaa la dhahaa waa xariiqdan dhexda muraayada ka marayso waxaa loo yaqaanaa principal axis waa dhidib dhexaad af soomaali ahaan dhidib dhexaadka marka waxaan haysanaa laba point ayaa haysanaa pointiga banaanka jiro ee principal axis-ka waxaa loo yaqaanaa center of curvature ayaa la dhahaa waa xudunta xudnaanta waaye ama xudunta xudka linekan pointigan center of curvature-ka kasoo horeeyana waxaa loo yaqaanaa principal fox ayaa la dhahaa ama fox barkulmis waaye barkulmiska wuxuu u dhexeeyaa pointiga la dhahaa center of curvature-ka iyo wuxuu u dhexeeyaa boolka ayuu u dhexeeyaa waana midpoint waaye wuu kala jiraa wuxuuna ka dhigaa fogaan isku mid ah ayuu ka dhigaa inta u dhexeyso center of curvature-ka iyo boolka waxaa loo yaqaanaa radius ayaa la dhahaa af soomaali ahaana waa gacanka muraayadda waaye fogaanta ay isku jiraan boolka iyo principal foxka ama foxka iyo boolka fogaanta ay isku jiraanna waxaa loo yaqaanaa focal length ayaa la dhahaa focal length af soomaali ahaana waa dherer kulmis waaye convex-ka iyo concave-ka wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma lahan marka laga hadlayo erayada asaaska aan u isticmaaleyno principal axis principal axis ball ball radius ilankana saasoo kale waaye intaan laga soo bilaabo center of curvature-ka ilaa laga imaanayo boolka waxaa loo yaqaanaa radius ayaa la dhahaa principal fox-ka iyo boolka fogaanta u dhexeysana waxaa loo yaqaanaa f small ayaa loo soo gaabiyaa waxaa loo yaqaanaa focal length ayaa la dhahaa marka radius-ka haddii nala diro oo nala siiyo fogaanta ay isku jiraan focuska iyo boolka haddii nala siiyo oo focal length-ga haddii nala siiyo oo nala diro radius-ka waxaa lagu heli doonaa 2 times the focal length haddii focal length-ga nala dirana waxaan ku heli doonaa radius oo loo qaybiyey laba loo qaybiyey ayaan ku heli doonaa muraayadahan marka concave mirroriska iyo convex mirroriska waxaa ka dhex sameysmo images kala duwan ayaa ka dhex sameysmo ama humaagyo leh astaamo kala duwan ayaa ka sameysmo astaamaha iyo nooca humaagyada ay muraayadahan sameeyaan waxaa ka horeyso
horta inaan fahamno ruleska loo baahan yahay si loo sameeyo image. Oo waxaan leenahay waa rules for image formation ama rules for ray diagram. Ilaan jaantusyada hadda aan rabno inaan fahamno oo imageska tilmaamayo, waxaa samayn doono falaare ilaysa oo ku dhacaya muraayada isla markaana ka soo laabanaya. Xeerar ay ku sameysmanayaan ayaa jirto ilaa 4 xeer ah, laakiin 3 ayaa ugu muhiimsan oo aan ku soo koobeyna, maadaama muuqaalka revision uu yahay kaliya. Horta tan muraayad ma wahanba, muraayad aan ka dhigno, sababtoo ah dhinac waa inaan falaare ilayska ay ku soo dhacaan oo reflect surface ay noqoto, dhinaca kalena waa in polish laga dhigaa si falaaraha ilayska aysan ugu dhex bixin oo falaaraha ilayska u soo laabtaan. Badanaana waxaa loo isticmaalaa polish surface-ka, silver ayaa loo isticmaalaa. Muraayadan hadda nooceedu waa concave waaye, sababtoo ah dhinaca bannaanka ayaa ah polished, qaybtii dhexe ee gudaha oo meeshii gudneyd ah ayaa loo isticmaalay in falaare ilaysa ay ku dhacaan, isla markaana image uu ka samaysmo. Xeerka koowaad waxaa leenahay, haddii falaar ilaysa ay imaado oo ay ku dhacdo, haddii falaar ilaysa ay ku dhacdo muraayad, falaartaasi ilayskana ay parallel la tahay principal axis-ka, hadday barbar socoto, haddii ay barbar socoto principal axis-ka ama dhidib dhexaadka, falaarta ilayska muraayadda ma ka dhex bixi doonto, way soo laabanaysaa. Markay soo laabato, waxaa waajib ah inay soo dhex martaa focal ama principal focus-kii ay soo dhex mari doontaa. Xeerkoodu waxaa leenahay, falaar ilays oo parallel ah principal axis-ka hadday ku dhacdo muraayadda, kadib noqodka waxay soo mari doontaa focal principal focus-ka ama focus-ka ay soo mari doontaa. Xeerka labaad waxaa leenahay, haddii falaar ilays ah ay soo marto principal focus-ka markay muraayadda ku dhacdo, waxay la noqonaysaa parallel to the principal axis. Markay laabanayso oo muraayadda ka laabanayso, waxay barbar la noqon doontaa dhidib dhexaadka ama linekan imaginary line-ka oo principal axis-ka lahaayo, ayay waxay la noqon doontaa parallel, ayay la noqon doontaa. Nooca saddexaad ama ruulka saddexaad ee ugu dambeeya aan qaadanayno waxa waaye, haddii falaar ilays ah ay imaado oo ay ku dhacdo muraayadda, ka hor intaysan muraayadda ku dhicinna, hadday soo marto center of curvature-ka, muraayadda markay ku dhacdo oo ay soo laabato, waxay ku soo laaban doontaa the same path, isla waddadii ay ku soo laabanaysaa oo center of curvature-ka ay ku imaaday ay ku soo laaban doontaa. Xeerka koowaad, falaarta ilayska parallel la tahay principal axis-ka, muraayadda markay kusoo laabato focus-ka ay soo dhex mari doontaa. Xeerka labaad, marka hore waxay ku imaaday focus-ka, noqodka waxay parallel la noqon doontaa principal axis-ka. Xeerka saddexaad, haddii ay soo dhex marto center of curvature-ka after reflection ama noqodka kadib, waxay ku laaban doontaa isla waddadii ay ku imaaday oo center of curvature-ka ahay. Muraayadaha marka laba nooc ay ahaayeen oo spherical mirrors-ka, concave iyo convex, waxaan qaadanaynaa images ilaa horta muraayadda waxaa laga dhex arkaa image laga dhex arkaa Soomaan. Falaaraha ilayska markay ku dhacaan muraayadda loo yaqaano concave mirrors-ka, falaaraha ilaysku way soo laabanayaan. Falaarihii ilayska meesha ay ku kulmaan waxaa ka samaysma image. Waxaan qaadan doonaa marka images-ka ay sameeyaan concave mirrors-ka ay sameeyaan. Concave mirrors-ka humaagyada ama images-ka ay sameeyaan waxaan u kala qaadaynaa ilaa 6 case ayaan u kala qaadaynaa. 6 marxalad oo kala duwan ama 6 image oo kala duwan ayaan arki doonaa qaabkay u sameysan yihiin diagram ahaan iyo characteristics-ka ama astaamaha ay leeyihiin. Falaaraha ilayska ee imaanaya ee ku dhacaya muraayadda waxay ka imaanayaan object ay ka imaanayaan. Marka case-ka koowaad waxaa leenahay, falaaraha ilayska object-iga shayga ee ka imaanayaan falaaraha ilayska, walaxdaasi at waxay taallaa infinity bar xad la ayay taallaa ama meel aan la gaari karin. Case-kan hadda si fiican hadda u fiirino, waxaan aragnaa in falaare ilaysa ay ku dhaceen muraayadan ay ku dhaceen 4 falaaro ilaysa ku dhacday. Kan waa principal axis-kii, kan waa principal axis-kii waaye, 2 falaar oo qaybta sare ah ee principal axis-ka iyo 2 falaar oo ka hooseeya principal axis-ka. 4-tan falaar uma jeedno meel ay ka imaanayaan, waxaan ognahay falaaraha ilayska inay ka imaadaan object. Objectiga falaaraha ilayska ay ka soo boodeen ama ay ka soo laabteen oo ay ka imaadeen exactly ma u jeedna annaga. Saas daraaddeed marka waxaa leenahay case-kan koowaad, falaaraha ilayska objectiga ama shayga ay ka imaanayaan wuxuu yaallaa meel aan la gaari karin ayuu yaallaa. Waxaa leenahay objecti at infinity ayaa leenahay, objecti at infinity. Falaarahan ilayska markay ku dhacaan muraayadda, falaarahan ilayska markay ku dhacaan muraayadda, falaaraha ilayska
falaara ilayska man ka dhex bixi karaan muraayada way soo laabanayaan. Hore waxaan u sheegnay xeerarkii hadda aan soo qaadanayna ee ray diagram ruleska ama rules for image formationka waxaan dhahnay falaar ilaysa haddii ku dhacdo muraayada oo parallel lahayd principal axis-ka markay soo laabato waxay iman doontaa focus-ka ay iman doontaa falaartaas ilayska. Falaartan kale ilayska waxay parallel la tahay principal axis-ka focus-ka ay ku soo laabanaysaa. Falaartan ilayska focus-ka ay ku soo laabanaysaa. Ugu dambeyn falaartan ilayska waxay ku soo laaban doontaa focus-ka. Dhammaan marka falaarihii ilayska intay imaadeen. Dhammaan falaarihii ilayska waxay imaadeen the principal focus ayay imaadeen ama kulmiska ayay imaadeen. Image-na sidii muuqaalka hore ku soo sharaxnay. Image-ka waxaa sameeyay falaaraha ilayska ee muraayad ka soo laabto ayaa meesha ay ku kulmaan waxaan dhihi karnaa image halkaas ayuu yaalaa. Image-ka sameysmay marka halkan image ayaa yaalo. Ila image-ka la sheegayo wax kale maahan. Falaaraha ilayska meesha ay ku kulmaan ayaa image-ku u dhacaa. Waxaan igala rabaa marka astaamaha image-ku way yaalanayaan. Astaanta la sheegayo saddex leh waa bis. Astaan kale oo afraad ma jirto. Waa inaad sheegtaa nature of the image. Nooca ama dabeecadaha ama aneha nooca image-ka noocee waaye. Ma real image-a mis waa virtual image? Laba nooca image soo qaadana soo maan. Midna wuxuu ahaa humag dhabeed, midna wuxuu ahaa humag beeneed. Marka nooca image-kaaga ma real-a mis waa virtual waaye? Labo position. Image-kaaga meesha uu ka samaysmay oo falaaraha ilayska ku kulmeen waa halkee. Saddex, size-ka inta uu leegahay image-kaaga. Ilaa image-ku wuu yaraa karaa, object-ka wuu leegaa karaa, wuu ka weynaa karaa. Intee ayuu leegahay marka image-ka? Nature-ka hadaan fiirino, falaaraha ilayska haddii muraayad ay ka soo laabtaan, image ka samaysmo real image waaye. Sababtana ay tahay waa humaag dhabeed waaye. Ilaa humaaga goormuu been noqdaa marka aan dhahno falaaraha ilayska oo maskaxda ay u turjunto oo ay dhahdo falaaraha ilayska muraayad way ka dhex baxeen, image-kan wuxuu ka samaysmay muraayada gadaasheeda. Suurtagal ma aha. Waa turjumaad been ah oo maskaxda ay sameynayso. Saas daraaddeeda, marba haddii falaaraha ilayska ee muraayada ka soo laabteen, image-ka samaysmana real image waaye. Image-ka real-ka ah waxaan dhihi doonaa real and inverted waaye. Waa humaag dhabeed qaliban. Image walba oo real ah waa inuu qalibnaadaa. Waa in macnaha madaxa ama qaybta sare hoose ay aadaa, qaybta hoosena kor ay aadaa. Waa arki doonaa muuqaalada ama kiisaska dabaa ku arkayna insha Allah. Position. Characteristics of the imtixaanaadkii hore ardee. Imtixaanaadkii hore waxaa lagu sawiray diagram-ka lagu sawiray ee kiiska. Kadibna waxaa lagu dhahay characteristics-ka sheeg. Suurtagal maaha ma inaad ka siweysid. Ileen waxaa lagu dhahay position meesha uu dhacaayo sheeg. Intuu dhacaa hadda u jeednaa image kale wax kale maahan waa meesha falaaraha ilayska imaanayaan. Image-kan intuu dhacaa marka wuxuu dhacaa F u dhacaa. Image-keena wuxuu yaalaa at F ayuu yaalaa. In front of the mirror oo ku dari kartaa haddaad doonana at F oo keliya isku dhabaataydu. Size. Image-ka halkan maadaama uu ku urursan yahay waxaa leenahay size ahaan wuu yar yahay. Waa diminished waaye. Diminished. Image-keena waa mid yar. Weliba meel ayuu ku urursan yahay. Diminished to a point. Image-keena wuu yar yahay hal meel ayuuna ku urursan yahay weli. Kiiskaasi waa fahamna kolley muuqaalka adigu laalaabo iyo sanayi dheeraanin. Kiiska labaad ayaanu imaaneynaa. Kiiska labaad waxaa leenahay image-ka case-kan image-ka hadda rabna inaan fahamno waxaa sameynaya object ayaa sameynaya. Objectigaasna wuxuu ka dambeeyaa center of curvature-ka ayuu ka dambeeyaa. Case-kii hadda wuxuu ahaay objectiga falaaraha ilayska ka imaanayaan. Objectigaas wuxuu yaalaa meel aan la gaari karin oo yaalla. Maba la gaari karin, maba loo jeedaba. Laakiin hadda image-kii oo meel dheer jiray oo aan la gaari karin meeshuu yaalay hadda wuu soo dhawaaday. Fiiri, center-ka gadaashiisa ayuu yaalaa hadda. Waa kaasaa. Wuxuu yaalaa center-ka gadaashiisa. Waxaa leenaa marka anagana labo falaar oo ilayska u baahannahay. Falaarta koowaad ee ilayska ah halkaas ayay ka imaaday waxay ku dhacday muraayada ayay ku dhacday. Xeerkeena wuxuu ahaay haddii falaar ilayska ay ku dhacdo muraayada ee parallel lahayd principal axis-ka way soo laabanaysaa. Markay soo laabato waxay soo mari doontaa F ayay soo mari doontaa. Falaar hal falaara isticmaala bis. Here we have the object. Objectiga waa kan. Line-kaas aan u qaadanayna objectiga. Hal falaar oo ilaysa ka imaaday waxay parallel lahayd principal axis-ka after reflection focus-ka ay soo maraysaa. Xeerka labaad waxaa leenaa meeshaad doontaa falaarta objectiga aksiye kartaa. Okay? Meeshaad doona aksiye karnaa. Waxaa leenaa bal hadda aan kasoo qaadno middaan waxay maraysaa F ayay soo maraysaa. Waa falaartii labaad ee ilayska ee muraayada imaaday waxay soo martay F. Xeerka muxuu ahaay? Haddii falaarta ilayska F ay soo marto way soo laabanaysaa. Markay soo laabanaysana waxay parallel la noqon doontaa
waxay parallel la noqon doontaa the principal axis. Maxay parallel noqonaysaa ii sheega? Principal axis-ka ay parallel, inkastoo kana hadda naga qaldayaan wax yar. Waxay parallel la noqon doontaa principal axis-ka. Therefore, marka fiiri, falaarta kowaad ilaysku waxay parallel principal axis-ka F ay soo martay. Midii labaad F ay ku imaaday waxay parallel la soo laabatay isla principal axis-ka. Falaarta ilaysku ay soo laabatay iyo falaarta ilaysku ay soo laabatay halkay ku kulmeen? Meeshay ku kulmeen waa halkay. Waxay ku kulmeen C iyo F dhexdooda ayay ku kulmeen. Okay? Waxay ku kulmeen C iyo F dhexdooda. Image-ka wuxuu yaalaa falaare ilays oo ka soo laabtay muraayada halkay ku kulmeen ayuu yaalaa. Waxaan u baahanahay marka inaan fahmno characteristics of that image. Astaamaha image-kaas oo yeelan doono. Kow, horta waa inaan fahmnaa the nature, nooca image-ku yahay waa noocee. Mar haddii falaaraha ilayska muraayada ay ka soo laabtaan, noocaasi waxaa leenahay waa real waay. Noocaasi waxaa leenahay waa real. Real and inverted, maba kala haraanba. Real and inverted waay. Real and inverted. Okay? Number two, waxaan u baahanahay inaan soo saarno position-ka ayaan u baahanahay. Position. Image-ka intuu yaalaa. Marka, no way aad ku qaldi kartid ba. Sababtoo ah, position-ka image-ka intuu yaalaa, image-ka waa labo falaaro ilaysa oo muraayada ka soo laabtay meesha ay ku kulmaan. Image-ka falaaraha ilayska intay ku kulmeen. Waa u jeednaaba. Image-ka wuxuu yaalaa between inta u dhexeeso, wuxuu yaalaa between C and F. Image-ka wuxuu u dhexeeyaa C F inta u dhexeeso ayuu yaalaa. Size-ka. Image-ka iyo object-ka yaa weyn yaa yar. Waa waxa u jeednaba. Image-keenu wuu yar yahay. Waxaa leenahay waa diminished way. Wuu yar yahay. Aad u yar yahay. Waa diminished. Ilan image-ka wuxuu ka yar yahay, object-ka ayuu ka yar yahay. Sida muuqataba. Waxaan galeynaa marka case-ka saddexaad ayaan galeynaa. Case-ka saddexaad waxaa leenahay objectiga falaaraha ilayska ka imaanayaan wuxuu yaalaa center of curvature ayuu yaalaa. Case walba case-ka ka dambeeyo, objectiga wuxuu u dhawaanaa muraayada, image-kana muraayada uu kasii durqaa. Mar walba objectiga muraayada usoo dhawaado wuu yaraanaa, image-ka mar walba muraayada uu kasii sikadana wuu weynaan doonaa. Bal waxaan leenahay halkan aan ka soo qaadanay inay tahay center of curvature. Objectigana wuxuu yaalaa center of curvature-ka ayuu yaalaa. Si image-kan inuuca uu yahay si aan u fahmno, waxaan u baahanahay labo falaaro ilaysa. Falaarta koowaad ee ilayska aan u baahanahay waxay parallel la tahay principal axis-ka. Falaarta ilayska waxay ka imaadaa objectigaasi, waxay parallel la tahay principal axis-ka ayay parallel la tahay. Falaarta ilayska oo parallel la ah principal axis-ka waxay soo dhex mari doontaa F ay soo dhex mari doontaa. Ila falaar walba ilaysa oo parallel la ah principal axis-ka markay soo laabato waxay soo mari doontaa F ay soo mari doontaa. Okay, waa falaarta koowaad oo ilaysa waxay parallel la ah principal axis-ka waxay soo laabatay iyadoo soo mareysa the focal ama the principal focus. Falaarta labaad oo ilaysa aan u baahanahay waxaan soo marsiineynaa principal focus-ka ayaan soo marsiineynaa. Waxaan soo marsiineynaa the principal focus. Okay. Haddaan principal focus-ka aan soo marsiino, waxaan soo marsiinay principal focus-ka ayaan soo marsiinay. Falaarta ilayska waa tan, waxaan soo marsiinay principal focus-ka. Falaar walba ilaysa oo principal focus-ka soo marto, markay laabanayso, waxay la laaban doontaa iyadoo parallel ah principal axis-ka. Sawaan? Okay. Waxay laabanaysaa iyadoo parallel ah principal axis-ka ayay laabanaysaa. Waa tan marka. Waxaan leenahay waa arki karnaa marka. Maxaa samaysmay? Fiiri marka halkan. Falaartii kowaad waxay parallel la ah principal axis-ka, waxay soo martay F ayay soo martay markay soo laabatay. Falaartii labaad waxay soo martay principal focus-ka markay muraayad ku dhacdana waxay la laabatay parallel to the principal axis. Labo falaaro ilaysa barta ay ku kulmayaan waa halka uu ka samaysmanayo image-ka halka uu ka samaysmanayo. Waa halka uu ka samaysmanayo image-ka halka uu ka samaysmanayo. Waxaan u baahanahay astaamaha characteristics-ka image-kan uu yeelan doono. Image characteristics ayaan u baahanahay inaan ogaano. Waa maxay astaamaha ama dabeecadaha image-ku uu yeelanayo? Saddex oo kaliya ayuu yeeshaa. Koowaad, horta waxaan u baahanahay inaan ogaano nature-ka.
labo waxaan u baahannahay inaan ogaano positionka imageka intuu dhacaa oo halka falaaraha ilaaska ku kulmayaana. Saddex waxaan u baahannahay image size, imageka intuu la egyahay cabir ahaan. Najirkiisa sida muuqato waa real and inverted way, taas shakimaba ka taagnaba, sababtoo ah haddii falaaraha ilaaska muraayada ay hortooda ku kulmaan, imagekaasi waa real and inverted way. Positionka intuu dhacaa, imageka wuxuu dhacaa at sea, ilan imageka wuxuu yaallaa meesha falaaraha ilaaska ee muraayada kasoo laabtay halkay ku kulmaan. Sizeka sida muuqato waa same size way, image has the same size as that of the object. Imageka iyo objectiga waxay leeyihiin size isku mid ah ayay leeyihiin. Keiska saddexaad, objectiga wuxuu yaallaa sea, waa sea dhowaana, dhinac muraayada sea dhowaana. Hadda wuxuu yaallaa CF intu dhexeysa ayuu yaallaa objectiga, CEF intu dhexeysa ayuu yaallaa. The object is now between C and F, center of curvature and the principal focus ka ayuu dhexeeyaa. Si image aan muraayadan kaga sameyno, waxaan u baahannahay halkan waa ball of the mirror, waxaan u baahannahay labo falaaro ilaysa. Falaarta koowaad oo ilayska mastaradan isticmaalno, falaarta koowaad oo ilayska waxay parallel la noqonaysaa principal axiska. Waxay parallel la tahay principal axiska. Falaartan ilayska markay ku dhacdo principal axiska way soo laabanay, markii ay ku dhacdo muraayadan dhehe way soo laaban doontaa. Markay soo laabato waxay la noqon doontaa, anaga waxay soo mari doontaa focal length-iga ayay soo maraysaa, anaga the principal focus waxay soo mari doontaa, the principal focus ayay soo mari doontaa. Very nice. Falaarta labaad ilayska aan u baahanahay waxay ka imaanaysaa objectiga, iyadoo soo mari doonto, waxay soo mari doontaa F ayay soo maraysaa, waxay soo mari doontaa F ayay soo maraysaa, oo aan ka wadno the principal focus. Here we have the object. Objectiga waa kaasa. Falaarta koowaad, parallel to the principal axis, it bounces back from the mirror, passing through the principal focus. Midda labaad, waxay soo martay principal focuska muraayada ku dhacday, way soo laabanaysaa. Markay soo laabato oo ay kasoo laabato muraayadan, waxay parallel la noqon doontaa principal, waxay parallel la noqon doontaa principal axiska ayay parallel noqonaysaa. Haddaa u fiiri marka, falaarahan ilayska soo laabtay halkay ku kulmeen? Falaartan ilayska muraayad ka soo laabatay iyo midaan kale soo laabatay waxay ku kulmeen si gadaasheeda ayay ku kulmeen, waxay ku kulmeen si gadaasheeda. Halkan waxaa ku haysan objectiga ayaan ku haysanay, halkan waxaa ku haysanaa imageka. Nature of the image waa real and inverted, sababtoo ah haddii falaaraha ilayska muraayada ay kasoo laabtaan, waa image noociisa waxaan leenahay waa humaag dhabeed qaliban waaye. Position intuu yaallaa, marka waxaan leenahay imageka wuxuu yaallaa beyond the center of curvature. Sizeka, mar walba imageka muraayada uu kasoo sikado uu weynaan doonaa. Haddaad markii labadooda kiiska hadda soo dhaafnay oo kiis 3 ahaa, same size ay ahaayeen, hadda laakiin waxaa waaye imageka ayaa weyn, enlarged waaye. Ama waxaan dhihi karnaa magnifiedna waa dhihi karnaa, ya. The image is now magnified. Ama enlarged. Labada waa isticmaali karnaa. Waxaan galaynaa marka case-ka shanaad. Case-ka shanaad waxaa leenahay objectiga wuxuu yaallaa principal focus-ka ayuu yaallaa. Case-kii haddaan soo dhaafnay wuxuu yaallay C F dhexdooda, hadda laakiin wuxuu yaallaa C ayuu yaallaa. Si marka imageka aan muraayadan kaga sameyno, waxaan u baahanahay labo falaaro ilaysa. Falaarta koowaad oo ilayska waxaan samayn karnaa, waxaan dhihi karnaa falaarta koowaad oo ilayska waxay soo dhexmaraysaa C ayay soo dhexmaraysaa. Falaartan koowaad oo ilayska waxay ka imaaday meel ku aadan C ayay ka imaaday, kadib waxay ku dhacday muraayada. Xeerka muxuu ahaay? Haddii falaar ilays ah ay imaado oo ay ku dhacdo muraayada, ka hor intaysa muraayada ku dhicin, haddii ay ku aadanayd C way soo laabanaysaa, waxayna kusoo laaban doontaa the same path, isla waddadii ayay kusoo laabanaysaa, isla siidii ayay kusoo laabanaysaa. Okay, midda labaad waxaan leenahay falaar ilaysa ayaan haysanaa. Falaartan ilayska waxay parallel la tahay principal axiska, ayaa waxay la tahay parallel. Falaartan ilayska waxay parallel la tahay principal axiska.
falaari leysa oo barley laha brain cell axis-ka markay soo laabato maxaa dhici doonta markaas falaari leysa oo barley laha brain cell axis-ka markay soo laabato maxaa dhicaysa falaarti ileyska oo barley leeyahayd brain cell axis-ka waxay soo dhexmari doontaa f ay soo dhexmari doontaa the brain cell focus-ka ay soo dhexmaraysaa c marka waxa dhacay falaarti koowaad ileyska waxay ku dhacday muraayada waxay ku aadanayd center of curvature isla center of curvature ay ku soo laabatay falaarti labaad ileyska waxay barley leeyahayd brain cell axis-ka markay soo laabato waxay soo martay focus-ka ay soo martay waxaa rabnaa marka image horta ma samaysmeen falaaraha ileyska ee ka soo laabta muraayada halka ay ku kulmaan ayuu imageka ka samaysmaa halkaasi ayuu ka samaysmaa imageka falaarahan ileyska markay soo laabteen hadda annaga nooma muuqdaan inay kulmaayaan laakiin culimmada scientificka physicsku waxay leeyihiin falaarahan ileyska siday u socdaan ugu dambeyn way kulmi doonaan meesha ay ku kulmaan image ayaa ka samaysmanaya laakiin ma arki karno meesha imagekaas uu ka samaysmanaya marka waxaa leenahay horta image wuu jiraa image hadduu jira nejirkiisa waxaa leenahay waa real and inverted why oo real u yahay marba haddii falaaraha ileyska muraayada ka soo laabtaan waa real and inverted why marba haddii falaaraha ileyska ka soo laabtaan waa real and inverted position intuu yaallaa wuxuu yaallaa at infinity meel aan la gaari karin uu yaallaa imagekaas oo imageka wuxuu yaallaa at infinity meel aan la gaari karin ayuu yaallaa imageka sababtoo ah waxaa la dhaha falaaraha ileyska way kulmi doonaan image aana samaysan doona meesha ay kulmi doonaanna ma caddo marka imageka aad u fog yahay sizeka waa highly magnified waay ama waxaa leenahay waa highly enlarged imagekaasi aad iyo aad ayuu u weyn yahay imagekaasi aad iyo aad ayuu u weynaanaa ilaa mar walba muraayad uu kasii sakada uu sii weynaanaa meesha uu kulmaayana ma ogin aaduu kaga sikanaa taas macnaheedu waxa waaye imageka aad ayuu kaga weynaan doonaa objectiga waxay noo dhiman hal case oo ah image found by the concave mirror aas la joogno kaskan waa kaska lixaad objectiga wuxuu u dhexeeyaa the principal fox iyo wuxuu u dhexeeyaa the ball ayuu u dhexeeyaa si marka image aan kaga sameyno waxaan u baahannahay labo falaaro ileysa falaarta koowaad waxay ka baxday objectiga waxay ku dhacday muraayada maadaama c ay ku aadanayd isla center of carvigel ayay kusoo laabatay falaarta labaad oo ileyska waxay barle la tahay principal axis markay soo laabatay f ayay soo martay labadii falaaro ileyska indhaha markay galaan waxaa loo gudbinaa maskaxda qaybta saribramka maskaxda waxay turjumaysaa in falaaraha ileyska muraayada iska soo laabanin oo muraayada ay ka dhex baxeen inay muraayada ka dhex baxeenna waa qalad waa been waxaana ku caddaynaynaa falaaraha ileyska muraayada maysa ka dhex baxeyn waa broken line waay lakin hadda straight line ka dhigno macnaheedu waxa falaaraha ileyska si toosa ugu dhex baxeen falaarihii ileyska markii muraayada maskaxda ay turjunto inay ka dhex baxeen waxay ku kulmeen muraayada gadaasheeda ayay ku kulmeen image ka samaysmay marka ee ka samaysmay muraayadan gadaasheeda waa maxay astaamaha imagekaas oo yeelanahay horta nejirka waxaa leenahay waa virtual image waa virtual unerect waay horta humaaga waa humaag beened humaag beened waay wax ka jir malaha sababtoo ah falaara ileysa muraayad ma ka dhex bixi karaan wuuna toosan yahay sababtoo ah objectiga upright ayuu ahaa imagekana waa upright waa labada wada toosan yahiin position intuu yaallaa wuxuu yaallaa behind the mirror wuxuu yaallaa behind the mirror ayuu yaallaa muraayadda gadaasheeda ayuu yaallaa sizeka objectiga imageka waxaa weyn imageka ayaa weyn marka waxaa leenahay waa enlarged waay waa enlarged imageka aad ayuu u weyn yahay oo wuxuu ka weyn yahay objectiga hal kiis ayaan qaadanaynaa laba kiis waa laakiin hal kiis isaga soo koobaynaa fahamka maadaama muuqaalka aad u dheeraaday waxaa leenahay haddii lix kiis aan soo fahmnay oo muraayadaha concave mirrorska lahay ay ka sameeyaan images oo kala duwan hadda waxaan u imaanaynaa muraayada loo yaqaano convex mirror muraayada lahay image formed by convex mirrors falaartan waxaan haysanaa muraayada loo yaqaano convex mirror sababtoo dhinaca godan ayaa bolishid ah dhinaca kalena falaaraha ileyska waa halkay ku dhacayeen haddii imagekan waa diyaarinay haddaan sharaxno waxaa leenahay falaaraha ileyska horta waxay ka imaanayaan objectigan wuxuu yaallaa infinity ayuu yaallaa objectigan wuxuu yaallaa meel aan la gaari karin ayuu yaallaa at infinity falaarahan ileyska waxay ku dhaceen muraayadda ayay ku dhaceen falaaraha ileyska marka muraayadda ay ku dhacaan waxaan ognahay falaaraha ileyska muraayadda ma ka dhex bixi karaan way ka laabanayaan waxaan ognahay falaaraha ileyska inaysan muraayadda ka dhex bixi karin oo ay ka laabanayaan muraayadda inay ka laabanayaan laakiin
qofka halkan joogo halka qofka joogo maskaxda waxay ka dhacsiinaysaa oo maskaxda turjumaysaa in falaarahan ileeska muraayada ay ka dhex baxeen haddii falaarahii ileeska ay imaanay ee barley lahayn principal axis-ka waxay ku kulmayaan f ayay ku kulmayaan image samaysmanaya nuucee waaye waa isaga jeednaa horta waa vergival image waaye waa humaag oo been ah waana mid toosan waxaa leena marka vergival wy been u yahay ila falaaraha ileeska muraayad ka dhex bixi karaan halkaana waxaa muuqata in falaaraha ileeska muraayada ka dhex baxeen positionka halkay ku kulmeen falaaraha ileeska falaaraha ileeska waxay ku kulmeen f ayay ku kulmeen sizeka waa diminished waaye ila imageka wuu yar yahay weliba diminished to a point waaye halkaasi ayaan ku joojinaynaa kaysaska muraayadaha loo yaqaano concave and convex mirror waa mahadsantihiin assalaamu calaykum